xildhibaanada golaha wakiilada Soomaaliland ayaa maanta doodada ka yeeshay xaaladda guud ee dalka iyo sidoo kale sixir bararka dhinaca doorashooyinka. Xildhibaanada ayaa ku kala aragtay doonaa xaaladda guud ee dalku halkay maanta marayso, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa dad baraka leh oo hingsiga iyo himilada dalka iyo shacabka leeyahay, oo ah inuu ka mid noqono dunida dowladaha caalamka ahaayey ictiraaf ka hela inay ka mid noqono ayaa ilaahay ka baryay. Ilaah waxaan ka baryaa inuu dadkii iyo dadkii iyo himilada gaarsiin lahaa dadkani dalkanna maalinba meel beri joognaaye aynu hor usii qaadi lahaana inuu ilaahay waafajiyo. Arrinta siyaasiga taagan inagu hool meel ku leenahay, waxna rugmali inagu kaala meelu ku leenahayo arrimaha siyaasiga weligeedba Soomaaliland intaa jirtay maraaxil kastoo taagnayta meel bay taagnay, waana isu qaba jiray, xisbiyadu isqaba jiray, golayaashu isqaba jiray, dowladdu waa la qaba jiray, maalin meel bay taagnay. Mudane ku doobiyay wadaweynow waxaan ka shaqaynayna weliba labadeenu doorashada baarlamaanka ee ku dambeysay ee muxuu ahaaye xubnahan ee dalka dhacday weli ka wada shaqaynay sida qorsoomi lahay. Ama ay doonayeen waxay ku doorteen golaheedan waxa kaloo iyadana ku taamaya oo sugayaa mar kasaba in doorashooyinka dastuuriga ay waqtigooda ku qabsoomaan si isbeddel joogtii u yimaado oo loo helo tii maanta waxaa la moodaa inay murug siyaasadeed ay kashay murugaas siyaasadeed iyo guud ahaan qaranka cidunbaa ka mas-uul. Cidda ka mas-uulkiina waa xukuumadda oo ugu sarreeya madaxweynaha qaranka. Isaga ayaa waajib ah in aynu ka xisaabtanno. Naqshadihiina way socdaan. Aad iyo aad ayay dowladduna uga hawlgashay, shicibweynuhuna uga hawlgalay dhibaatooyin inoo soo diristaan, saasaa looga hawlgelaya. Sixir bararka waa mid aynu la qabno caalamka oo dhan iyo mid inaga inoo gaara caalamka aynu la qabnaayo dagaalada iyo caabuqa COVID-19 saameyn weyn bay ku yeesheen isu socodkii baacmushtarka, wax kala iibsigii, dhammaan xarqalada ku yimid. Taasi waynu la qabnaa ku shaqale arrimaha sixir bararka, wacyigelintooda, wax soo saarka sida wasaaradda beeraha, wasaaradda ganacsiga, wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta, kuwaasoo dhammaantood ka qayb qaadanaya horumarka iyo wax soo saarka dalka. Waxaan qabaa tallaabooyinkii ay ahaayeen inaanay ka qaadan wasaaradda warfaafinta inaynaan ka haynin ama inaanan wax wacyigelin oo dadka ay siinayso sidii wax loo soo saari lahaa dalkuna wax ku soo saari lahaa wasaaradda beeraha la mid, wasaaradda ganacsiga la mid. Guleheena waxaynu horan sheegnay inaynu wasiirro badan u yeedhnay sida xaaladda wasaarad kastaaba ay leedahay inu kala xigelino. Hadaad Soomaaliland ixtiraafkeeda ka shaqayso, Soomaaliya waa kuxud maantay. Marka waxaan rajeynaya inay noqoto kii ku soo dhoweynaya labada dal ee ictiraaf iyo waxaan uga baahnay Soomaaliya fulinayay shacbiga Soomaaliyeed ee kala wanaag inagay ictiraaf ka helanaa himiladooda iyo waxay qabaan raacayaa. Xaaladda guud runtii aan ku hayno waxyaabaha dhibaatooyinkana haystaa dhibaatooyino waqaad soo noqnoqda, dhibaatooyino waa dhibaatooyin joogta ah oo sidii aynu dalka aynu u bilownayba taagan. Dhibaatooyinkaa taagan waxaa ka mid ah ictiraaf baa ka mid ah oo saameyn weyn ku leh dhaqaalaheena iyo xiriirka aynu caalamka la lahay. Arka ictiraafku wuxuu ka mid yahay caqabadaha horumarkeena haysta. Sidaa darteed waxaan u oran lahaa arrinka ictiraafka hadday xukuumadda iyo hadday golayaasha kalena tahay waa in istiraatiijiyad la sameeyaa.
xaaladda duruufaha abaaraha soo jiitamay, xaaladda suuqa oo ahayn arrinta khilaafaadka siyaasadeed ee jirta, xaaladda amni waxaa jirta oo marar badan degaheena ku badatay, waxyaabo badan inay soo noqnoqdeen oo keeni kara amnisada sababi kara. wakiilada iyo mudanayaasha soo xaadiray. Mahadnaq kadib mudane guddoomiye iyo mudanayaal, saynu wada ogsoonnahay ilaahay tabaaraka watacaala ummadda reer Soomaaliland ku abuuray geyigani wuxuu ku galaday oo ugu deeqay awood iyo karaamo qaranimo. Shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland waxay u idmadeen karaamada iyo awooddaas dowladdaas qaab dhismeedkeedu uu yahay ama saddex waaxood oo ah garsoor, fulin iyo xaddejin. Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, Telefishinka, Bulsho, Magaalada Hargeysa. Dahab Shiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyadda kuna fududeynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahab Shiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahab Shiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka Dahab Shiil ayaa si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahood uu ku helayaa adeega eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahab Shiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahab Shiil ee dunida dacalladeeda. Dahab Shiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.